بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحنا كسلام يا أمة الصومالية ملك استعجوجان وحنا آدي آدم هذا يقول لنا يا إذا عدنا إيس هالشيء إن عن قد بيجي برامش كان وأه إذا عد كشقة سدنا أمة الصومالية يسقوط كولا يهرم كولا أنا أقول أهم قاعد وياي كام عبد الله العدالة كون السجن قال هذا جروي يحرنت مامن كبنت لعن وحن آدي آدم عن بارين يا حلم أنا ذا فرق ترسك ولا لشدون كا ومتحوينه ومستقبل دمسك ومتحوينه أمد الصومالي وبركيستان وددال عيه وأدوكتين لبادي السنة أو لصورها في وحف في عانا وقبطي عالم كدن أقي هاي إن أي ككينين موشن وحلي هذا تحسنا وحا أي تهريو أي هين داد متقعنا المود موادنين أما أولا شي دال كان صدن كسانو بربكا كسو تشري وأوبان توستو سنتا إي إسو كينتا iyo in ma taqaanaa baa lagu soo celiyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo hadaan ay shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay xilmaanada afar ku tiriska oo lagu leeyahay tirood waa 9 waxa hadda la leeyahay qaybtood maba aan ogeyn magacyada waa la qabtoon ku been abuurtay in sharciga la tiigsado ummada Soomaaliyeed laga faquuqo ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto barnaamijkaas kaga soo banbaxdo ugu na mudaharaado dana galab istaago dawladda barakeysan ee nabad iyo nolol oo runtii u muuqata dawlad shaqeynaysa caalamkuna taageersan yahay umada Soomaaliyeed taageersan tahay hadaan hay dhalinyarada Soomaaliye khaasatan arintaas aad iyo aad baan u cambaareynaa baaba la yiraahdo dalab baa la yiraahdo waxaan joogaa magaalada Garowe waxaan ka hadlayaa nimanka xildhibaanada ah oo baarlamaanka oo kooranka ka keenay tiimka shaqeynaya baan yar oranaya in ka keenay Mooshinka ka keenay waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaaliya godkii ay ku dhacday bay ka soo sara fariisaneysa in laga waxaanu sugnaa waa inay istaagto baanu aad iyo diidila u qabnaa nimankiina Mooshinka keenaya waxaan u maleynayaa in aad tihiin in aydaan ahayn dad ah nadiifa ma tiida umad lagu khaldamay baad tihiin oo meesha si khalada u joogta waxaad samaysaan dadku maalintii mar riyooday habeenkii buu riyooday riyada maalintii inta iska deysaan la shaqeeyay tiimka maanta shaqeynaya annagu hadaan nahay dadweynaha shacabka waxaan u qiyaasnaa qol walba oo inoo qiimeysan tahay anaga banaanka ka taagan tiimkaas way shaqeynayaan waan inagu banaan yihiin waxaanu leenahay noolaada ilaahay ha idin la jiro in ka daaya dawladda ka daaya isbaarada iyo tuqun tuqaynta iyo suldaarada ka daaya oo dadka la shaqeeya oo ku shaqeeya shacabkiina hadafkiisa iyo aragtida shacabka ku shaqeeya haddaad xildhibaan tihiin in waxaanu leenahay farmaajo ra-iisul wasaare khayre ha noolaadaan iyo tiimka xalaasha ay la shaqeynayaaba bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waxa weeye cali axmed cali ku nool caasimadda dowladda puntland kana mid ah ardayda jaamacadaha waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo xaaladii xalay joole ilaashada ka soo cusboonaatay magaalada madaxa Soomaaliya khalqalka siyaasadeed ahaa iyo burburinta aan u arkaynay annagu dowladda Soomaaliyeed marin halaabinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadka waxa ka shaqeynaya ka waantoodin madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweyne ku yimi rabitaan shacab waa madaxweyne ku yimi dadku doonitaan ay doonayeen waana madaxweyne u rumeeyey mustaqbalkii ummadda Soomaaliya ay doonayso waa rajo ay ummadda Soomaaliyeed u aragto maanta inay tahay wax ay kaga bixi karayso dhibaatooyinka soo maray soddonkiisa waxaan xildhibaanada u sheegaynaa waxaan leenahay waxaad wadan ka waantoonba wax loo baahan yahayna maaha wax maanta la idinka filanaya maaha xildhibaanada waxaan leenahay waxaad matashaan shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaad maanta ku kacdeen waa wax la idinka filanaya doonyaha baarlamaanka waxaan odhan lahaa gudoomiye ha noqon caasi qaran caasi qaran ha noqon gudoomiye waxaan aad wadina ka soo waanto kana soo laabo filana maayo inaad tahay nin burburinaya qaranimada Soomaaliyeed waxaan meesha ka socdaa waa burburin qaranimo arrinta aad baan u cambaaraynana haddaan nahay ardayda jaamacadaha iyo ku nool caasimadda Puntland waxaan leenahay arrintaas laga waantoobo aan la iska raaliyo waxaanu taageersanahay dhammaantayo madaxweynaha iyo xukuumadda